Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada YouTube-ka Yasin Balbalaarshe. Si waliba barnaamijkan la magacbaxay xulashada todobaadka. Maadaama yahay barnaamijka xulashada todobaadka aan idin ku soo xulay todobaad walba fanaanba fanaanku ka heesay macayay ama loogu jecel yahay. Sidoo imika garabkayga fadhiyo fanaan Mustafa Ahmed Maxamed oo ku magacdeen Mustafa Dollar. Mustafa Dollar runku ku soo dhawayn YouTube-ka Yasin Balbalaarshe oo lagala socon karo barnaamijyadeeda. Aad baan u dhawaahay walaal. Mustafa kullay wax macna sameyn ma saadanna taariikhdi Mustafa laakiin waxaan jeclaan lahaa inay daawadayaasha in yar kooban maadaama taa wiil dhalinyara ah taariikhdaada naga siiso. En kullay taa taariikhdeedu noo deen dhalinyara baan hayo kullay sidaa uma sii aan qaadin laakiin samaxnaahay wiil fanaana jaamacadda Burca dhigta ee noloshaydu kullay waxay ku kooban tahay xubbi aan qabo fankan fankaas uma yahay wax barashadaas uma kullay ku dhex jiraa deewanta hadanka si badiyo kullay ma sheekaran maleenay. Innagoo heesta koobaad gudageli doona in fanku ma hubigaaga buu noqday mise hiddo oo kale oo hiddeysi baad kugu soo gashay fanka? En kulli fanka anigu wax weeye hubigaygu buu ahaa. Waan jeclaa inaan in badan heeso hase ahaatee way suurgashay insha Allah, taasna waan in badan baan jeclaa inuu hubigaygu noqdo oo aan noqdo laakiin se imaka kalsoonin baan ku yeeshay marka dambe inaan heeso hubigayga baan ahaa. Masha Allah. En Mustafa waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad YouTube-ka Yasin Balbalaarshe oo lagala socon karo barnaamijyadeeda. En waxaan jeclaan lahaa heesta koobaad, hees baa jirta Dareen Love, inaan barnaamijka ugu furno daawadayaasha isla mar ahaantaan aan halka barnaamijka ka sii wadano. En kulli heesta Dareen Love waxay ka hadlaysaa hees weyn wiil dhalinyaraan saaxiibnahay inuu sameeyay kulli qof isaga xaggiisaas kulay saasum bi hees qisadiisana dhana wada sheegayno laakiin heestan bay ka dhaxaqirsan karaan ma filaya. Waxaan jecel lahaa in heesta ku bilaabno. Waayo waxaan sugnaa baa heesta Dareen Love iyo Mustafa Dollar oo idin kala baxo daawasho wanaagsan. Love it.
waaw allah ilaahay hasbeey dadawga sheekhna waxaan maleenayaa xaq buu baynu ugu lahaa iyo maadaama in maanta dawga sheekh aynu dushiisa ku daashoonay barnaamijka xulashada todobaadka in mar labaad mustafa waxaan jeclaan lahaa inaan wax ku weydiiyo su'aal yar ku weydiiyo su'aashana waa inta badan heesa badan aad leedahay sidaan ka arkay laxanka iyo erayada baad iska leh xaggana haybad buu ilaahay ku siiyay inaad adigu oo waxaa tahay badde macal abwaan dhammaystiran oo muusigun baad mal awli faraha ula tegin kulley fanka lama wada qaato fanka qofba inbuu ka qaataa laakiin saaniga nasiib macnaanteeda fanka anuu laxanka iyo ereyada iyo codka horta waan ka qaatay de kolle muusiga u dhowaan maayaan filay anugu inta kale inkastaan jeclay inaan wada qaateentaba intan baan rabaa inaan iska sii khafiifiyo laakiin macal muusiga rag baan u deynayaa layla dele rag badan baaba ku cadhoonaya macal muusiga in haddaad ku darsato in heesta labaad baynu daawadayaasha aynu mar labaad iyagana aynu kala baxayna hiilba heestan laydhaha kulle heestan hiil ereyada laxanka kulle aniga leh kulle waqti hore ayay heestan aan sameeyey anaana kulle sababtu igu foorta xaggeyga usoo jeeday laakiin haa hati si kastaba waxaan jeclaan lahaa farxay inagoon maanta wada koobi kareen sheegina kareen heeskii
inaan kulay wax ka yiraahdo waxaan ka oran wax kala maaha anigu halba kulay hawen hadal kood harayn hawada bentay hayaana waa kala haadhe hayelin taasan kulay ka oran aniga hawen hadalkay hayaana waa kala haadhe hayelin alleelada hadda hata waana ku jirtay inta badan fanaaniintu ama abwaanadu markay heesaa sameeyaan marka laga waxa laga weydiiyo leedahay heestaas maadiga kugu socotay may baydan difaacay galaan laakiin adigu waxa tiri heestaasi xaq xogeyana yara sameeysa bal way heestan iyo mar laba daawadayashii noogu celinayna kadeeni hadu aado soo haleele marbu iska iman horteeni hadale howa choochin hasawaha shikadeeni hadu aado soo haleele waha shikadeeni hadu aado soo haleele marbu iska iman horteeni hadale howa choochin anigu halbaan kulayay hawen hadal kood harayn hawada bentay hayaana waa kala haadhe hayelin anigu halbaan kulayay hawen hadal kood harayn hawada bentay hayaana waa kala haadhe hayelin noqoto hanta khale hamiga kugu jecel hobaashi dadko dami hatu ku hifo ana nimco yana ana kaga hilin awe hatta noqoto hanta khale hamiga kugu jecel hobaashi dadko dami hatu ku hifo ana nimco yana ana kaga hilin awe ashaqina idi quru hayhu chunta illoga ashaqina idi quru hayhu chunta inay her yada katurto ha hodume hayelintisa illoga ashaqina idi quru hayhu chunta illoga
عاشقينا عدي قروح حيوتونتا إني هير يذكى تورتو أخوضمي هيل انتيسا hankiyo himilada jacaylka balyeyno qon hantalosha hawlaha kalgacal dhankaaga injiyo ka adke hareera hankiyo himilada jacaylka balyeyno qon hantalosha hawlaha kalgacal dhankaaga injiyo ka adke hareera haddaa noqoto hanta khali hamiga kugu jecel hubaashi dadko dhami hatu ku hiifo hanta khale hamiga kugu jecel hubaashi dadko dhami hatu ku hiifo anaan mcooyana anaakaaga hiilin cabe anaakaaga hiilin cabe allailehe hesbihid inta badan Mustafa dollar baan dadka ka maqlay leeyahay Mustafa dollar magaca Mustafa dollar de dollarkii baa dusha laga saaray ta dollarkuna waxyaabaha loogu jecel yahay adduunka baa la isku caarsanayo magaca Mustafa dollar ayaa ku bixiyay Mustafa la garay oo magaca laakin dollar ayaa kugu daray horta magaca inaan saaxiibnahay hooyadii hortay bixisay wax kalena ayagu ma bixine kulay sabab awgeed jirtaa ayuu bixsi laakiin aan saaxiibnahay aan aad u salaamay magtar ma ka jooga hooyadu way bixsay ma sha Allah ma la haga dollarkaad xoog isku xumeeyeen baan filayaa Mustafa dollar waxaan jecelahay hesba jirtay hesa ka mid ah Facebook leedaa Facebook noo baraha ugu faraha badan ee dadweynuhu inta badan isticmaalaan taana maxaad ka tiri kulli horta faraxay Facebook waxaan ka yiri dadku haday jaraale bulshadu meel ay ku kulmaan weeyii iyada taas jirto kala heesta qisada dhaba waxa ka la saadu qof dalka dibadda jooga qof dalka gudaha jooga kulan dhaxmaray markaas adigu laakiin se adigu dad Facebook aan tii markii hore ku dhaqmeen markaa dambana been noloshoodu ay ku dambeysay baado oo markuu wadanka yimid ninkii qofkee Facebook la hadal jiray noqon weeydii adigu saas uma heestaasin waxaagee YouTube la soo isticmaash in erayda iska la heesta yel hanka iyo muusigaba kull horta heesi hore soo dhaafnay qaar muusiga subhaanallahu laha badanka wiil ka hor cadceed uu ina laha heesta hore mina soo shin heesa laakiin dhigaal la dhahay la heesan erayada la hankana aniga leh heesna kull Facebook balada la heesta Facebook iyo Mustafa dollar ban mar labaad idin kala baxaya tii jacaylki facebook ka beermay ayaan hoqdiisi intu halbo laha jirkayga ku saqmay hana qabeerka ku saqmay hana qabeerka ayuu igu reebay reebay hadime horantii jacaylki facebook ka beermay ayaan hoqdiisi intu halbo laha jirkayga ku saqmay hana qabeerka ku saqmay hana qabeerka ayuu igu reebay hadime mid baan sawirkeed ka helay anigu hanaanka qureyshad moodo kolkan haasawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo kolkan haasawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo anoo wada helin xogteeda
ayan u hibey nolosha Midban sawir keed ke hele anigu hannan ka qureshad muddo Kolkan haasa wo berne ayu hadal keedi deqo Kolkan haasa wo berne ayu hadal keedi deqo Anu wada helin xukteeda ayan u hibey nolosha Hohoy hagar damo atan, markay dalko hoya timide, habenki kulan la yeshi. Illay midan chaayl habayne, hamiga gur wada yaglelay, mawa ah midan hor chogo, mawa ah midan hor chogo. Hohoy hagar damo atan, markay dalko hoya timide, habenki kulan la yeshi. Illay midan chaayl habayne hamiga gur wada yaglelay mawa ah midan hor joogo mawa ah midan hor joogo markan halacsaday ayaan hinqado illay sawir bay hoodaye kulna dulko hoosegay markan halacsaday ayaan hinqado hohay midan maba filayne kulna dulko hoosegay iyana hadafkeedu heede Inan aqal hoy astaynay Uti midalko hoy haatan Iyana hadafkeedu heede Inan aqal hoy astaynay Haatan wadakaba uchogta Markan halacsaday ayaan hinqado Illay sawir bay hoodaye Kulna dulko hooseegay Markan halacsaday ayaan hinqado Hohay midamaba filayne Kulna dulko hooseegay iyana hadafkeedu heede inaan aqal hoy astayne uti midalko hoy haatan iyana hadafkeedu heede inaan aqal hoy astayne haatan wadankaba u joogta qodiyo tala waa halkiine qofta been igu habaysay marna ii huraysay malka Miya gurla la haweista Miyan haweni ma kudafa Mahadaf keed panu raa Misse waan kabahu leela Illay tanke hele maahe Tadiyo tala wahal kiine Qufta ben igu habaysay Marna ii huraysay malka Miyan gurla la haweista Miyan haweni ma kudafa Mahadaf keed panu raa Misse waan kabahu leela Illay tanke heli muahe Haddarar mahan kudaye Qufanan hubin warkiisa Halku dunidaba ka chogo Hawada sarayn tan ka aashaqo Ka aashaqo oo inanku halley ruhi Haddarar mahan kudaye Qufanan hubin warkiisa Halku dunidaba ka chogo Hawada sarayn tan ka aashaqo Ka aashaqo oo inanku halley ruhi Inanku halley ruhi Hawada sarayn tan ka aashaqo Ka aashaqo oo inanku halley ruhi Inanku halley ruhi Hawada sarayn tan ka aashaqo inanku halley ruhi Demay haweyn mada kudafan kulayna Madawi Halki wari laki shakadaas Raga kudodi wainu guchiraan inay sawir qurux badan tii Facebook soo dhigtaan marka dambana de qofkii bin noqon waayo marka haweenimada ku dhaafan ku leeyahay Mustafa in Mustafa waxaanu horta dibka xuseynaayo in mar labaad aynu ka raali gelinayna abwaanadii iyo muusigaystayaashii heesaha ka soo qayb qaatay intii aan soo dhaafnay inaan markii hore barnaamijka ku gaddarin aynu aad iyo aad ugu mahadcelinayna adoodigu magacyadooda dib inooga xisadoona in heesta xigtay ayaan doonayaa inaan daawadayaasha mar labaad idin ka balan kala baxo dhaawac baa la yiraahdaa heestan ta dhaawac uu kii dhaqtarka yaa la miinahay horta heestaas waa qisa dhaba anoo hadda jiraale bulshada asxaab badan maska dhex jira asxaabtan iska dhex jiro ayuun baqisayn ku dhacdhacu ma ka dhex sameeya ana dadku way samoogt sida darteed dadka hadda jiraale bulshada ay asxaabtida wixii ku dhacay intan awooda karoon baan uga heesaa heestan dhaawac waa qisa dhaba hadda lamaanahaas imi ku xukuma suugayn labadooda wadanka Saudiga markii hore inanku hargeysa qisada ku dhacday markii dambana wiilku inantii sagaynku inanta aad u jeclaa way la qaban wayday uu ka tagtay
sidaa darteed kulli heesta ku sii dheeraamayno laakiin waa qisa dhaba iyada ka daba tagtay markii dambe heestan dhaawac ereydeed iyo laxankeed ayaa iska leh codkii mar haddii Mustafa Dollar oo halkan ugu laqayna kulli ma galabta aa waanu baa meshba maamulanaya ereyada iyo laxanka boo kulli waa xaqayga muusiguna oo subxaan aad baan u salaamayaa Dalandol, oh, you mean Hagaga, or Bokol, Moku
kata sakino dalan dol muimi agaga ilen dawah bas ku berte abarom mukuti ga chirki sa. Orbokol maku kata sakino dalan dol muimi agaga orbokol maku kata sakino dalan dol muimi agaga. Ilenta wax baad ku beerte nabarro ma ku dhiga jirkiisa Iki habeen ka ka taatay ruuxii shumme dareere Daktarkii dayayaa ka jeesto dhalinta wada u iday Markaad kaga dhaqaaqday goobte ayuu ilki la dofe ifraah qalbi gaad ku dashe waxaad ka dhefsad nasiifka markaad kaga dhaqaaqday goobte ayuu ilkii la dhofe ifraax qalbi gaad ku dhashe waxaad ka dhefsad nasiifka alleen inta ka gannimaadna heesta dhaawac jacayl oo barnaamijka gun iyo gabagabo ahayd barnaamijkan aad ka wixiisaa badan Mustafa Axmed Maxamed Mustafa Dollar aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa Mustafa waqtigaaga fiican aad nasiisay iyo YouTube-ka Yasin Balbalaarshe waxaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo yaa jacaylkan aad ka salaanto halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda inta muuqayga garansiyay inta magacayga garanaysa waxaan kale halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Ridwaan Axmed Cilmi Ridwaan Galard iyo Naasir Cumar Axmed dhammaan koobi karo Naasir Biko dhammaanta faamiligayga iyo Yasin Babalaarsho cameramankayga anaguna waanu salaamaynaa dhammaantood ba intaad salaantay waatay daawadeel waxaan guud ahaan ba intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xiisaha todobaadka oo maanta martii noogu haseen horeba u sheegay Mustafa Dollar dhinaca kamaradda iyo editing-ka iyo habaynta oo Yasin Balbalaarshe anigoo Farax Muse Ismaciil naga la socodsiiyay sidoo kale waxa barnaamijka naga la qayb qaatay Farxaan Xarago guud ahaan baan anagu isku duuban iyo dee bahda dooga sheekho dhanaan raahne waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu kulan dambo xiiso leh insha Allah